kulanti wacan uu wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed fari media. Fadlan subscribe inoo saar danalkeenna furo gambaleelka si muuqaaladeenna dambe ay ku soo gaaraan mahadsanida. Hadaba warbixinta muuqaalkani waxaanu ku eegi doonaa fanaankeenna Soomaaliyeed Dayax Dal Nuurshe, kaas oo isagu mudahaata laga joogo 2 saac ka hor baytkiisa soo dhigay mid ka mid ah fariimaha dareenka leh ee aadka u macaan. Fanaanka Dayax Dal Nuurshe waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu codka macaan. Heese kala gadisan ayuu qaadaa, waxaana uu taageero ku leeyahay caasimadda Muqdisho. Taageerayaashaasi waa kuwa aad u badan. Caasimadda marka laga tago, waxaa si weyn fankiisa looga xiiseeyaa gobollada dalka. Marka Soomaaliya laga baxo Soomaalida ku nool Yurub iyo Soomaalida ku nool Ameerika iyo guud ahaan dunida, aad ayay u dhegaystaan heesihiisa, waana ay jecel yihiin. Fanaan Dayax Dal Nuurshe waxa uu si weyn uga soo caan baxay magaalada tan Muqdisho, isaga oo ka mid noqday fanaaniintii nasiibka u helay in codkooda halaasiga ah iyo talentigooda ay bannaan ku maraan. Balse fanaanka waxa uu ka mid yahay dadka celebrityga ah ee caanka ah baraha bulshadana isticmaala. Waxa uu ku jiraa heesayaasha ama fanaaniinta baraha bulshada ku leh akoonno kala gadisan sida Instagramka, Facebooka, YouTubeka ayuu fanaanku u isticmaalaa. Waliba waxa uu ku isticmaalaa magaciisa Dayax Dal Nuurshe. Dayax Dal Nuurshe 2 saac ka hor waxa uu soo dhigay fariin aad iyo aad u qiiro badan, taas oo markaasi uu kaga hadlayo waayihii isaga iyo xaaskiisa Farxiya ay isla soo mareen. Waxa uu ka sheekeynayaa ama qoraalkiisa uu ku soo koobay qiso la yaab leh iyo qisooyin nololeed iyo waxyaabo kala gadisan oo isla soo mareen. Fanaanka ayaana ka dhacay waxaana ay qisadiisa ama sheekada markaasi uu ku soo qoray bejkan ay noqoto mid soo jiidatay ama ay ka soo falceliyeen dad aad u badan oo kumaakun gaaraya, waxaana ay u dhaceysaa sida tan. Waxay iila qaybsatay dhib aanan aaminsanayn in uu qof kale ila mari lahaa. Waxay iigu sabartay nolol adeegga adduunyo. Waxay iigu sabartay madax adeeg iyo qallafsanaan dabeecad oo ay markii dambe iga keentay. Waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha Soomaalida oo dhan wada ahaan lahaayeen sida Farxiya, lama arkeen gabadh habeen ninkeedu kala tagaan. Qof kasta oo qofkiisa u kaba gashta in uu Alle ka sokow hantiyo ama yeesho wuu heli karaa, ilaynu ibnu aadamku dhagax ma ahee. Gabdhow raggiina ixtiraama jeclaada u sabra u dabeecsanaada garabkooda taagnaada natiijada kasta oo ku salaysan nolosha aad ka doonayso in uu raggaaga kugula dhaqmo waad heli markaa salaama, ayuu ku soo qoray. Hadaba qoraalkaasi iyo sawirka laysu soo raaciyo waa mid aad u qurux badan, way isleeyihiin. Waxaana markaasi uu la dardaarmay gabdhaha Soomaaliyeed isaga oo sheegay in gabdhaha looga baahan yahay in ay raggooda adeecaan. Fanaanka Dayax Dal Nuurshe marka laga tago, dadyo badan oo isjecel ayaa jira, balse mararka ay guri wada tagaan aad isugu afnaqa, isdabeecad fahmi waaya, dabeecado kala gadisan la soo baxa. Arintaasi oo nolosha marka loo eego dhibaato ku noqonaysa, xitaa keeni karaysa lamaanayaashu inay kala tagaan. Fariintaasi Dayax Dal Nuurshe waan filayaa in ay tahay mid markaasi talo kuugu filan gabar yahay ama wiilyo i dhageysanaya, ixtiraam gacalisadaada, sidoo kale gabar yahay ixtiraam siigaaga ama ninkaaga, oo ula dhaqan si wanaagsan, hala doodin waxyaabaha qaar. Dabeecaduhu waxay keenaan in qoyska uu kaa burburo. Talada Dayax Dal Nuurshe inta aanu kaga talowno, waxaana uu ka mid yahay fanaaniinta lamaanayaashooda ama gabadha uu qabo aad u ixtiraama, Soomaaliduna ay si weyn markaasi ugu ixtiraamaan fanaanka Dayax Dal Nuurshe in uu yahay qoys bila oo qoyska dhankiisa u wanaagsan. Hadaba haddii aad ka hesho war muuqaalkan ama dardaaranka Dayax Dal Nuurshe, subscribe inoo saar janalkeenna Horseed Funny Media, share gray oo gaarsii saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad inoogu xidhantiine. Mar waliba muuqaalka laygnoo saar waan kaa codsanayaa, sii share gray akoonadaada ku share gray. Mahadsanid sida aad inoola shaqaysaan. Wabillaahi towfiiq.